SPN dowladda ayuu yiri taagta daran ee Ukraine. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in qodobada qaarkood la isla afkartay, inkastoo uusan heshiis la saxay uusan ahayn. Wuxuu yiri qadiyadda ku aadan Crimea, Sevastopol iyo Donbass waan isla afgaranay, waxaana ka gaadhnay heshiisyo isafgarad guuda, taasoo ahayd in la dhammaystiro gudwiyada farsamada markay isku soo laabtaan la saxeexo. Laakiin waxay u muuqataa inay ka guratay kadib watay abaabuleen, ayuu yiri sheekadii Bucha. Sidoo kalena waxay abaabuleen, ayuu yiri, arrimo kale oo ah hub uruursi, taasi uu ka digay in dagaalka uu ku dheeraynayso dalkaasi. Isagoo dhinac taagnaa madaxweynaha dalkaasi Belarusia oo isagu ku sugan Moscow, Alexander Lukashenko, ayuu wuxuu sheegay in aysan dalkaasi aysan haba yarata ka labada doonin dhammaystirka, ayuu yiri, waajibaadka cid loo diray. Wuxuu yiri dadka qaarkood waxay ka hadlayaan inuu dagaalku yahay slow ama uu dagaalku yani si tartiib u soconayo. Dagaalka annaga ka dhignay buu sidaasi, waxaana ujeedku u yahay inaan yareyno khasaaraha gaaraya, ayuu yiri, dadka shacabka iyo sidoo kale dadka aan waxba galabsan. Balse howlgalku waa howlgal gaara, ayuu yiri. Wuxuu ugu yeeray special military operation, howlgal military oo gaara, wuxuuna ku tilmaamay inuu noqon doono mid lagu yareeyo howlgalkaasi. Laakiin dad badan ayaa waxay ku tilmaameen howlgalka inuu yahay invasion operation, oo ah duulaan, howlgal duulaan oo dalkaasi lagu soo qaaday reer galbeedku isticmaalaan. Isagoo intaas ku daray in ay saraakiisha gaar ahaan taliska ciidanka xoogga ee dalkaasi ay sababeeyeen goor horena ay qeexeen habka ay noqon doonto. Taasoo jirta ayaa madaxweynaha dalka Jarmalku wuxuu markii ugu horreysay isaguna daboolka ka qaaday in dowladda xukuumadda Kiev ay diiday inuu booqasho ku tago gudaha dalkaasi, iyaga oo sababta aan la garanayn ayuu sheegay. Madaxweyne Frank Walter Steinmeier oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu doonayay inuu toddobaadkan uu gaadho magaalada Kiev, islamarkaana arrintaasi uu ka codsaday oo kuna cadaadiyey madaxweynaha uu martida u ahaa ee dalkaasi Hungary ee Andrzej Duda, balse uu istaagay oo ninkaasi uu dhexda u istaagay madaxweynaha yar ee marba magaalada dhinac ka seexda Kiev, isagoo markaasi dagaal aad wada ku jira. Wuxuu yiri, aniga waxaan rabay in annagoo madax kala wada soconno gruube ama koox aan israacno, ayuu yiri, oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha Estonia, Latvia, Lithuania iyo kuwo kale, laakiin waxay u muuqatay inaysan aniga i rabin, ayuu yiri, ayuu u sheegay wargeyska Bild ee kasoo baxa dalka Jarmalka.